يرد محمد مشي هذا بعد وعدة ما ونادي الناس وقرح الدنيا ما لقى عامي ما لقى ما بعرف هذا مدين سنايا دين ماي ما دين ماي ونادي دين ماي أعلي كما نقول لنا يا كما نقول لنا يا ماشي انا هذا ما ذكر من هذا يا ما ذكر هيا ما سمعت ما سمعنا لا سؤال لا سؤال هيا هيا شوف لا شوف هيا شوف ها نم هذا حرتا كوفيركا يا كوفيركا كوفير محيا كوفيركا دمرك الواقع تشوف ايه بحرمنا الا وقيو اه الاخوات بربا نعم حرمه ماشي برشد كويا عدو محيا يا الاخوات بنت ربا إذا ما أنا أبوي تبقي هي. توقع أنا اللي جيني يا الأخوات مرتاح. أنا اللي جيني يا. لا ما هي مغصن. من ناحية بالي ذيك إذا فوق على حبالها اللي جيني مصور. شو اسمه سامي اللي قدني سادية تيجي تقعد في فوقه. أنا اللي تبغى شو تاني. كوفير من جوا. وكوفير كا. هبلها قبل كسر فيها. أنا أقول واحد دوري لين أنا سخر حنا يضرب مش أنا عندي نقص الدواء هذا الساعة. اللي بدي نبوي ذيك جيني يا. ما جيني سيد هتشوكتو. أنا اللي يرجيني يا. ما أنا اللي يرجيني. أنا اللي يرجيني. ما هي مغصن عليك. لماذا ينبغي ان يكون كوفير مربتي؟ اه انا كوفير مربتي اه لكن يلا مرة بو لا يلا كبح كوفير سو مربتي يلا ما دور يدي ماشي انا بصوا اركوده يلا ما تقيسو لا انا هدي دقيني انا مش صلاة صلاة ماشي صوا اركوده ماشي صلاة يا انا لو ما فراني اروح انا نقول انت قلت علي اني كوفير اسكت لي ميدوني واحد كان كقرب بالنار ما اخوان كان مياي علاج به ما هو ميل قبلها لو قرحيو ها قران ما كبحياو meelkum dhaal lagu hagaajiyo qurux badan hagaajin bar hagaajin baad ka maqan abaal marsa abaal soo galan naga hanay taxaan kaani yo taxaan kaani yo ya jooga wala jooga mch ka meeda gabadhi joogtay mch ma mch ba maxay tahay la maxaa wixii wa kofeer al ikhwan dumar ku hagaajiya ha meeda ya jooga halkan wala anaga joognay soo dhawaada wa dhawnahay ka wadhe kuwan way ga fufugayeen ma dhawayay guye gabdhahan waxaan rabeen aadir labadan hablood ma aragtaa labadoodu waa labadaydi waxa labadaydi de oo garaas waa labadaydi bergaaro soo jiray meedan ugu yaraa magaalada ma joognin miya waa labadaydi baan ku wari haye waxa diyaarsaa waxa isku dilayeen koofeerka nige koofeerka nige mashaallah koowdi sax waan igan keenaya in aad labadaba igu hagaaji hadda loo hagaajinaya oo kaalay maxaa i tus balde waxa maxaad haysaa marina saayo damir ma heli damir ama tinder damir loo marin maayo waxa loo marayaa makeup dhinaya ee waxa lagu haya gabadha tan midan dib u qurxinayno alaabti wixii aad u weegeen kanin oo alaabti ma ma daba waxa guursatay miski arsku ma ka fan ba tanna ma iyo tash bale ilaahda tash tash ma dha ha haye tash kan marka aad hablaha loo xira waagar taa waxay sameeyaan marka qaar kood de xusi waxa la sameeystaa waxa marka mar labaad baa gudana la waxaan ma madax ku jaraya may waxaan loo gelinayaan waa loo qurxinayaa timo waxaan sameeyaan shaqad aad qurux badan oo de gabiga kala inaga oo timahan ma la qurxiyaa waxaan ma la iska shanleyn ha gabadha hindiyada ama carabiyada waxaan hayn oran ma isku weeyaan oo timahan ma la qurxiyaa la shanleeyo ban moodayay may waa la qurxiyaa haye kaas baan dhahaa waan fakan kan buluug gaane macalanka Soomaaliya may waa meherka ya waa top meherka ya oo meherka ma top kaas aad u gelin aruuskan kan aad u gelin nam meherka ma top baa loo xidhaan meher kana inaad ma toob loo xidhaa ha oo kharash meena marka lacagtu badan tahay waan kula saayirnaa waan ku wanaajinaynaa ma soo dhaweynaysan si fiican baan ku soo dhaweynaynaa gacan furma ku soo dhaweynaynaa wallahi nin waan baanay waan casri oo ma sha Allah yaan ku hayna waxaan oo dhan oo qalaba iyo waxaan oo dhan dumar ka lagu furrinayaayo markaas waa hidiyey dhaqankii xagana waa taashashkii een xaga waa makeupadii xaga waa xagi timaha timaha ku isbisha kaaga dhigaysay waxa waa dabeecad kan waa qaybta arisada ee lagu maxay tahay barkeenayo lageynayo arisada meel gaar ah lagu shaqeynayo gudaha cid aad arkayso Allah inaad u wanaagsan nahayd baa idin furtay meesha kala waxa weeyaan fikrado man daban gabdhi qurux badan ay waxaan odhan iyo kharashkan iyo waxaan odhan idinku mahayad baa furtay waxaan miyuu NDP la sheegan waxaan kuuri may dumar kan fanaanaga ana lagu hormarinayna naya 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 chok chok naya chok naya naya haa isku haysan ana lagu hormarinaya waxay ka ana ku marinayna tan inta aad noo barbaacdeen waxaan rabaa inaan
aniga la hor qurxiyo aniga lagu hor bilaabo ha naadna aniga lagu hor bilaabo war waxaan ku qabaatay islaam allah waxaan ku na inaad aragtay la hormarinay amka walaaladooda isku mar aniga mar baa laga soo marka guursi qofeer ka soo doortay ala xwaad iyadoo aanay ugu dayay walaalo iyadoo ma laa badadinay inaad aragtay ka hor maray waan naynaatan aniga qodobteedu ma waxa ismay walaalo labadina waa inay gaajay ma maqli aashluul baa aashluul ina keen adigana labadaba hadda loo bilaabay hadda loo bilaabay marba wada baxayaan hadda wanaagsan waayeen aad wax qeyladooda iga soo afjaro oo waxay oo hadda doontaan digsi madaxa u galiyo buuq ay gala hareereen hala buuq badan oo waayeen aad waa iska soconayaan ugu yeeyay lacag tuntay noqoto soo garaacaynaa haa.